waxaa maanta booqasho rasmi ah ku yimid magaalada muqdisho madaxweynaha dowladda walaalnahay eritrea mudane isaahay safo warqi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ay ka mid yihiin wasiirro iyo la taliyaal booqashadaasna waxay ka jawaabaysaa booqashadii rasmiga ahayd uu ku tegey madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo magaalada asmara waxay ka wada hadli doonaan xiriirka labada waddan ee hadda la aasaasay sidii loo soo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee labada shacbi